Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in diyaaradaheeda dagaalku ay gantaalo digniin ku rideen diyaarad laga leeyahay Ruushka oo ku soo xadgudubtay hawada waddankaasi. Saraakiisha ciidamada waddankaasi ayaa sheegay in diyaaradani ay laba jeer ku soo xadgudubtay hawada Kuuriyada Koonfureed, gaar ahaan jasiiradda Takashima oo ay haysato xukuumadda Seoul, isla markaasina ay sheegato inay Jabaan leedahay. Wasiirka Gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ay ku rideen madaafiic digniina. Ruushka ayaa beeniyay in diyaarada ay leeyihiin ay ku soo xadgudubtay hawada Kuuriyada Koonfureed waa markii ugu horreysay ay dhacdo noocan oo kale oo ay dhex marto Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed. Ciidamada militariga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in saddex diyaaradood oo ay ka mid ahayd diyaaradda uu Ruushku leeyahay iyo sidoo kale laba ka mid ah militariga Shiinaha ay ku soo xadgudbeen maalintii Salaasada ahayd hawada Kuuriyada Koonfureed. Diyaaradahan shisheeye Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in mid ka mid ah diyaaradaha laga leeyahay Ruushku ay ka soo tallowday dhulka ku beegan Kaadis. Madaxa ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay digniin u direen ciidamada ammaanka ee waddanka Ruushka. "Waxaan xaaladdan ka qaadanaynaa go'aan adag, haddii ay mar kale dhacdana waxaan qaadanaa tallaabo adag," ayuu yidhi madaxa ciidamada qaranka Kuuriya. Iyadoona sidoo kale dowladda waddanka Jabaan dacwad ka gudbisay Kuuriyada Koonfureed. Waa xiriirka Star Television Kistan.